ada aku di dalam maxkamad degmada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ee lagu magacaabo Paul County ayaa markala waxay kala daawadeedkii dhageysiga Nimca Maxamed Khalif u fariisatay garmaqalkii kiiska lixda caruurteeda laga qaatay 22kii bishii la soo dhaafay magaalada East Grand Forks ee dalka Mareykanka. Maxkamadda oo saddex garmaqal oo kala duwan u fariisatay ayaa waxay go'aamisay in kiiska mar kale dib loo dhigo, taasoo ay sababtay arrimo la xiriira cadeymo dheeri ah. Walaal Soomaaliya ayaa soo buuxdhaafiyay gudaha maxkamadda iyo banaankeeda, kuwaas oo taageerayay Nimca Maxamed Khalif. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday in ilmaha lagu wareejiyo dad Soomaaliyeed oo haya inta ay dacwaddu socoto, taasoo xaakimku sheegay in 8 Febraayo ay ka wada hadlayaan dhinacyada ay quseyso. Axmed Cerdey oo ka mid ah caayilada qoyska ilmaha laga qaatay ayaa sheegay in shaqadu ay bilow tahay, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Dad badan baa lacag ururiyey, dad badan baa yani qolal furay si wada juhdigaas dagaalkan maanta bilaabmay. Waana wadaynaa intii aanu kaga guuleysanayno. Hibe Maxamed, Hibe Nuuro iyo Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ah hobladii qaranka Soomaaliyeed ee Waabari ayaa ka mid ah dadkii dareenkooda muujiyay. Ilaahay baa mahad leh in lagu sameeyo inaan ka soo qayb galo caruur agoona oo aan naqaanaa jirkay leeyihiin iyo xasanaadka laga helo ilaah weyne waaxid ee nagu beegay gabadh Soomaaliyeed oo qiiraysan oo ooyeysa oo ayna keentay qiiradeedii halkan. Ilaahay inuu caruurteenna inoo dhowro, caruurtaa yaryar agoonta waa inaan caawino weeyaan. Soomaalidana waan ku faraxsanahay maanta reer Minnesota waan ku faanayaa, aad baad nooga farxiseen. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ducaale, chairmanka masaajidka Alhuda. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha meelaha fog ka yimid kusoo dhawaada East Grand Forks, Minnesota. Dadaalka badanaad soo samaysayna waa iniga mahadnaqaynaa. Inaga la inagu itixaamayaa inshaallah gacantiina kusoo noqon doonaan, waana heli doonaa inshaallahu tacaala. Maxamuud Muuse Xasan oo u ololeeya arrimaha bulshada kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa ka warbixinaya waqtiga garmaqalka la isugu soo noqonayo. Waxaa bilaabanaya bisha saddexaad labadeeda Bree Trial wax la yidhaahdo. Bree Trial haddii aan sharaxo waxa waaye, waxaa dacwadda runtii ay soo gudbin doonaan kiiska, kadibna waxaa la qaban doonaa trial. Marka runtii waa bilow, sida ragiga horey sheegeen, energy badan baad haysaan, way fiican tahay, laakiin energy-ga financial-ka geliyu dhahay. Aan fiiristi aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo meel kasta iskaga yimid, qof walba qaybtu ka qaatay, kii lugta ku yimid, kii dadaal ku soo galay, kii lacag ku bixiyey, kulligiin waxaa leenaa jazaakallahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u rajaynaynaa in caruurteeda Ilaahay u soo celiyo. Ilmaheeda haddaan aqoon lahayn wax baa dhacay ama dayac baa lagu helay baan dhihi lahaa, laakiin gabadhaas ilmaheeda dayac loogama qaadan, ay dayacday. Hooyo fiican bay ahayd, hooyo wanaagsan oo booska hooyo aabada ku jidhay ahayd. Khalif waqti badan baa isnaqaanay, hooyo qaali ahayd, hooyo cunto soo wada cuno ahayd. Aad iyo aad baan uga naxay ciyaalka laga qaatay. Haddii nimco ciyaal laga qaatay Soomaaliya cid loo deyn ma jirto. Hooyada waxay ahayd ilmaheeda dugsiga intuu dhammaanayo la joogi jirtay. Intaad ku mashquulsantihiin waxaa dhan inay ku jirin, iyo reer hebel iyo gobol iyo kala qaybsanaan in layni tashanayo. Ummadda Soomaaliya haddii midnimadeeda iyo ay muujiso mataqaanaa waxa la yidhaahdo iyo dadaalkeeda ay muujiso oo kumirtu isku duubnaado, waxaan u maleya arrintaa in go'aan laga gaaro, in guul laga gaaro marka u dambeysa. Waa agoon aabahoodu waa naga hooseeya, wax dambe ma dhalayo. Inaga ifka taagan gacmaha isqabsano, ilmahan waa agoon laba jeer ajir laga helayaa. Qaadashada ilmahan ayaa ah mid aad looga dareemayo guud ahaan dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay, iyadoo ay mideysay dareenka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.